inan kugu duubo kareejintayaasha maantada. Cabdullahi suldaan sina cadda wuxuu yidhi, nin qalbilaa qur-aanka u aqriyay qaaf dheh ku haraad waaba qalbilaa yahay. Badda jeexayaa iyo biriga jaarinta mariyaaba ule geel jacaylkaan u qabo wowti rabi ruuxa buu yidhi ee ninka la yidhaaho Asmin Xasan Dari. Warsaba qoys baa kusoo booda wuxuu yidhi, waxaan ahay nin guna oy nin gobol gacal wadaagaane geed geed ku maran baan ahoon cidina goynaynin. Cabdullaahi sagal magan oo beer yar ku lahaa jigjiga agteeda oo roob ah beeraha roobka ku baxaa ayaa roobkii cuqay markuu baabaaqay mirihii ku ridin, markaasuu roobkii dhinac walba ka maray oo markaasuu ku di'i waayay iyadii afarta dhinacna waa uga da'iya. Markaasuu yidhi, cilka meel dushaada ah ilayn duuxid lama gaadin, ilayn laguma doog dhabo haruur rooban kugu daadan, ilayn meel aan dani kaa wadayn kama dalxiisootid. Dama Abdulxana waa kii lahaa baadida nin baa kula dayday daalna kaa badane oon doonahayn inaad heshana daa-in abidkaaye dadkuna moodin duur wada dhashoon wax u dahsoonayni dallana ma laha aakhira haddii loo kitaab daye. Cali duux buu la hadlay, dad bahaygsa mooye ayaan sii hunda ogaanin hebelow ma nabaddaa ama ma barideen ayaan horey u weydaaran baa midna yiri lama yaqaan. Axmeddili nuur aadan qoolaab ina nuur tallaabani jir iminkaasle nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonaydi amarkii ilaah iyo waktigu waa wax kaa adage anigoo arkayaan waddada ayri gooxulaya buu yiri. Cumar cigaalna meel buu deganaa, markaasa habeen walba waxa kusoo hoyda koox seediyaashiisa wuu u qalaa markii dambe argii yaraaday caana iyo hili wuxuu siiyey bariis. Markaas bay yidhaaheen wuu naga seexday ninkii weyn buu naga siin sagalkii guduutaba miyaan sarar hayaa buuran soomaali rubuceed miyaan siin karaa hilib wan buu yidhi waa runtii. Aadan faarax kaama daba ka eri janaakileba waa laga helaa naag la daawadee allahayow dad lama caafiya dumar xumaa ciise wuxuu ku maagay ma aqaan intaasaa laga hadyaa. Faran carrawii baa yidhi, shansha ariba shiriaxaa dambaa shuuqa abidkiisi shaawo oday ka qaaliban abtiga shaashadii xumiy oo ninka abtiga xun odaga ma raace abtigu raacaa buu kuleeyahy. Sida haragwan weyn laga baxsho waafi noqon waayey waa yeelka xaajadu marbay weyd ka noqotaana mid kalaa yidhi alla aqoon. Haddii ari qamaamoo qatimay hela qabaal buuxa qaraabiyo wuxuu ehel lahaa waa ka qabardaare qoortoo la jeediya dhagtoo la qabta mooyaane ninna qaylo kuma yaacin kara doon qabowsaday buu yihi maxamed ismaaciil alla kuu naxariiso. Geeluba ugaasoy hadduu ayda miranaayo abeerkiisa naaxiya hadduu aaranku iswaayo isaguba ma kala aamusee way isu ololaaye haddaan ina adeeray ku idhi suuma urugootidna mid baa yidhiyo qolo waxay yidhahaan waa raado ugaas qolona waxay yidhahaan ma aha oo waa mid kale naftu waa maqnow amase waa mahad ku noolow we waa miiska aan ahay waa maanta saan ahay haddii mid u dhexeeyaale faarax gabay baa la oran jiray ninka yidhi. Waxaad aadan ow maagan tahay adiyo maankaagu iyo meel ilaahay ku marin kala mid weeyaan lama yaqaan. Garbaduub haddii loo xidood gaarna ka ahaato gacantii nin lihi goynayaa waa gumadantaaye nin walaalki geed ugu jiraa geesi noqon waayey cabdullaahi suldaan tima cabdaa laga hayaa. Nin cirale cadaabkiiba waa lagala ceesaaye rag cadaaday baa nagu jiray geeli nuu celiya ayuu sufare ayuu ahaa heeriyada ay saarani tolkay hagarti weeyaane ninba hawfu kalibay ku noqon haatan dabadeeda nin walaalkii iihii la yidhi hoog allaa badaye intii lii hogaanbari lahaa waa harkadaya jaamac dayuuro waqti bay hayeedsadan iyo kuma wareersheeni walaal kuma idhaahdeen intaan wiiqa soo dhigee
walaayo iyo baadiis raggii ay sintiray waaye nin wanaag ku waaraba marbu waa yar xirayaayo yiri gula dhola yare oo geel laga dhacay oo ismiir ka dhacay baa isbitaal galay buu dabagaas ugu calacala ninkii daaweynayay kiina wuxuu wooday inuu leeyahay geela ila soo dhici markaasuu yidhi jadamigii haddii hadduu qiday ninkii geela qabay inuu ku qaanoobay asuu qoray ismiiriyaan la qaban waa qar soo dumaye halka hiilka ka ka soo qabtaa waa qisiyayaan ismaba ay garan fadarow nin ramad maalay waa raaxada adduuni raganimo iyo geelii haddii laysu kayraacshay suhaatan waxaan raadiyaa raanta boqor maaha yuusuf caali nuur baa la oran jiraa leeyahy waa nin wuxuu cadaystay oo mundaasharubada xoori cadaystay war ilaa annagaa wax aragnay maxamuud cabdi shooshoor ayaa mid wuxuu ku yidhi war magaalada maatida u dhaanta la oran jiray xuseen geedi oo ciidagaabo ka ahaa dhiisi ayuu yidhi war magaalada xuseen oo maatida u dhaanta sii magaalada anaa ka ilaaha maanta ciidagaabo ah wuu uu nahay markaasuu yidhi ilaahyadu hadday dhowr yihiin lama dhaqnaadeeni dhiif iyo colaad iyo kolkay dhiilla kala gaadho dhawaaqooda keliya nafluhu dhiman lahaayeen waa runtii balilaah yadir iga yadi faarax nuur ayaa qolo inay khaa'inta rabtay wuxuu ku yidhi qarabo iyo kullaas iyo lucaaf laysku qabanaayo wurus oodan shabaq laysu qubay qoolad iyo xeerad qosol beena fool wada qayaxan qiilan garanaayo boran afkii laga qafilay qabarna hooseeyo toqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane maanaa midiya lay qarshaa laygu qaali doono hadday dunidu tiir leedaho lagu tanaadaayo oy niman ku taakirahayaan taalladaa joogno tolmoonihii maxamed baan laga taxaabeene maxaan toban riyaa uga walwali tay u meelli iyo asna xasan dari baa lagu sheegay sidii wuxuu dareys wada sito dalabna eegaayo markuu duubka simo geelu waa dowlad gooneye cabdullaahi suldaan timacadde faaraxdaad nin la oran jiray ayaa caato la joogsaday markaasaa gabdho iyuu dhalay oo dhowrihiina wada qaaqaawan yihiin markaasaa dadkii ehelka ahaa ka wada cararay fakhrigiisa iyo cayirtiisa naagtuna waa qaylo miidan wiil u dhalay oo nairobi jira ayuu waraaq u diray inta wadaad u yeeray wuxuu yidhi qor waxaan ku idhaaho adduun gabana ubad wada habla ah ori kululaatay qor waa waxaan sidaa ula engegay urugadoodiiye qor ilmo adeeradaa geela way igu agmaalaane qor ayaantii kastaba boostadaan ku agwareegaaye qor haddaan aradka gaalada fadhiya kuma ilaaweene haddaan aabbaha ahay maxaad iyo anfici weydiin yidhi warbal intaa u dira wiilkii baa warqadii u tagtay wuxuu hayay iyo wuxuu heli karay iyo wuxuu yuu soo xaabxaabiyo soo diray oo soo diray oo soo diray faarax markaasuu barwaaqo meel walba dhigtay oo dadkii ka carari jiray kusoo noqdeen oo geeli iyo arigi oo gabdhihii laga guri walaalkii buu u yeertay xamdi mahad allah igu xawilay walad xalaaleed qor xamdi mahad anan xoogsan baan xayn ka buuxsadaye xamdi mahad xigaalo iyo tol iyo xidid haddaan yeeshay buu yidhi intaana qor faraxdaad buu ahaa dolay nuurxidig baa waxaa la yidhi daraawiish baa kugu soo socota oo kugu soo duulaysa wuxuu yidhi inku waa daruuraynayaa goorudi iyaaw waa la ii dardaarwarinayaa darajada iyaaw aniga iyo daraawiish midkii dilkadi iyaaw buuyi nina xooray maantaan xumaa aniga oo xaasa ku xiltiray xanaaniyo wanaag aniga oo xoog la nabid baa yidhi sida ay go-aygii tihi iyo macawisaan goostay ama ay godkii aakhiri iyo geeri iga baati gar dariye maxaan hodan cabday kaaga go-i waayo cilmi boodhari buu ahaa rag waxaan ku maamuli aqaanama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnima meerta noo tahaye oon weliba kaga miilcaddahay miirta diidanaye maselaha ninkaan ii dhigay mirig ma saaraayo ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho muska ina afay galo arlada kama miciin moodo sida koron xiniyaha la mudmuday xiniyaha la muday uma mareeg qaata buu yidhi saari qabaan boo ugaas xaashi sidabay ku rideeyeen war ilaa annagaa wax aragnay maxaa rag wax soo yidhi ya laba caanaheed iyo anoo labanka fuudaaya wiilalbaa iloo yaamiyo ila labay siide
yibidna yaana geynina haddaan kaa lugbaxa maanta walle aniga oo ladan busrow kuguma soo laabto. Maxamuud cali beemiday baa laga hayaa. Dumarkan dhankii loo dhigiya dhinacna diidayni dadigaanshaha lagu arkiyo dhiigga caadadee, haddaanay dhiilka caanaha lahayn laguma dhaatoone laguma dhaateene wax ka dhigan gobtii dhowrsataan ceebka dhiidhiyina, buu yidhi cali dhuux isagoo qanaa haddana ku laadigay. Waa tahay taar xuseen sharmaaka cilmi xaryan ayaa layidhi gabaga maxaad isaga daysay dhowr iyo toban masaluu sheega. Waxaa ka mid ahaa dayiil gabaya diin iyo xigmad iyo daacad iyo waano doraad iyo middaan sharaya hadduu hadday noqotay inaan dhagaba hadal deeq ahayn baan isaga daayay. Shimbir duulis badan oo dhulkii degay aqoon waaye kolon buu libaax labadii daandalaq yidhaahdaay inay edabtu shay doora tahay baan isaga daayay. Ninigu warsame ayaa yidhi muslimnimo ninkaan kuula socon muminnimo khaasa gaal maxadsa kuu dhowro ood magan gashaadaama tolkaa maarmay gacalkaa milsiyey mudana kaa leexday xididkaa aan maamuus lahayn malihii baa dhaanta. geel iyo ninkii aad dhaqday gaasha qabataaye yediga halloo jeelaalku wuxuu qaadayaa gaban xagaafleeye yediga halloo yaamiyeen sida gabraartiiye dili kuma qaday in haddaan guriga noor oole yeridi hortee daar cadbay gobashu ii taale karka waxaan u faydhaa sidii koondarka cadmeeda, buu yidhi cali xamaale nin la oran jiray maya abukur cawad bayli. Cali xamaal ayaa yidhi goodi gaban cawl buu fakrigu geed ku leeyahay wax dhammaan ka gaban gaabsaday waa geliyey kaasida hugeedii miyaa galabta lay saaray. Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaayo dhaqashiya marbay kaa yihiin dhalagu xaaraani nin darbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed maali dhashaaday sigtaa xaasida sa-ubataa abidina salaam carabay baa laga hayaa. Taabaca ninkii kugu dhuftee daabka kuugu cesha iyo kii duleedsay ku yidhi wax isma duurshaan kamaan burxan buu ahaa. Waa tahay aroodigu ma lalo gara hadduu iin ku leeyahaye orod uma hollado ogliya araxda beelaaday waa raagi bus xagaaya jiilaal bal yaday qaranka oo biisay dad intoogle mayluhu gugay badan mishooraane leg baruur le bawdiya sansan iyo bari hadduu waayo baraar habarkii loog kama furto gowrac kama baato waa raagi asma oo inay ugaata baatiri tarkeed waa bukulin laba bikaarooda bintadii lahayd daan hadday ugu busaynayso buriskii biyaha cilma sida mana boqol daayo silagaagaas raagi shini kaal galay iyo sidii karankarka oomay ama kaal dallay qaybsatiyo kur iyo dhaalyaalid xalay kololahay bima ladin kaamil reeruhu yaduu yidhi aba la raagi haddii culimo maalkeen la dhaco magan ilaahaya mishaar waxgoysiya hadday maraha xoog weydo sow inay maraha soo aqrido lagu malayn maayo. Cabdigahayr iyo qawlin tucaale labadaba waa la iigu sheegtay mar un igama liibaaninina way la baabsaday afar laba lix jeer buu sidaa iiga loogsaday waxay laba iyo toban jeer miyuu liibnimay raacday maxamed nurqoda nana mare walaalkaa miyi iyo naag magaalada ah labaduba markay kaa marshaan moodka iyo noolka lama moodo inaad maalin qura meel ku kulanteen. Cabdi khaliif indhoole iyo wura aadan labadaasba waa lagu sheegay iyo raabti waxyaqaan haddaa tahay asaan cidi ku weydiinin nacad sharabti lagu waabay waa kaa wardheer yahay kaa wacan wadaaddii la yidhi ii wad cawra le-eh yuusuf maradoon ayaa laga hayaa